gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland garyaqaan aadan xaaji cali axmed ayaa madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi hortiisa ku dhaariyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeeno iyo madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada somaliland. mas-uuliyiinta la dhaariyey ayaa waxay kala yihiin wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, horumarinta biyaha, macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, reer miyiga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, warfaafinta, arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo gudoomiyaasha baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha dowladda, gudida qandaraasyada, ku-xigeenada hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga. Dhaarta kadib ayuu madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dardaarmay xubnaha la dhaariyey, waxaana ugu duceeyey inuu eebba ku asturo xilalka qaran ay hayaan. Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idiin hambalyeynayaa, Ilaahayna haydu ku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 49 faqrada 3aad in 30 cusho guduhood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo 129 boqol iyo 29. Markaa kaasaynu raacaynaa qaabka siiqada aan akhriyayo unbaa iga daba akhriyaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Ilaahay tawfiq. Marka ugu horreysa waan idiin hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas aad qabateen, dadkii dheeraateen. Waa qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqo bulshadeenu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, markaa ma sahlana. Marka Ilaahay inuu ku asturo shaqada publicgii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badan ay bilaacamal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Markaa in Ilaahay idiin fudeeyo ayaan taana idiin baraynaa. Taw dambayse hadalka ma badan kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkii qofkii de inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddada dastuuriga ah ee uu sida ku meel gaarka u shaqeynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waaya aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Markaa taas un baan odhanayaa. Waanan aad baan dee ugu faraxsanay inaan halkan imi, waanan idiin habaleynayaa. Marka intaasa kusoo koobay aniguna waa mahadsantihi. Xilkii dhaartana waa maanta gudateen saas ku dhamaatay sharciyadii aad mas-uuliyadda ku qaadaysay aadtii qodobka ugu dambeeyey. Waan idin ducaynayaa in hawsha Ilaahay idinku asturo. Dad waaweyn ooda mas-uuliyiin aad tihiin ka warwari maayo inaa hawsha qabarsaan, waayo bulshada marka hore walad ka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha allahu inaa xilkaasi wacanuga soo bixi doontaan. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.